kusoo dhawaada warka doornimo aclan sida midii fadlan haddii aan ku cusub taa subscribe saarko meel ka furada wararkii ugu dambeeyey waa doornimo axad ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ra-iisul wasaare ku xigeenka soomaaliya mahdi guuleed oo weerar xooggan ku qaaday guddoomiyaha aqalka sare islamarkaasina si weyn u bahdilay kuna sheegay inuu yahay mucaarad aan indha lahayn ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudan ee mahdi maxamed guuleed khadar oo wareysi gaara siiyey horfadhi media t v ayaa weerar afka ah ku qaaday guddoomiyaha golaha aqalka sare mudan ee cabdixaashi cabdulaahi mahdi guuleed khadar ayaa wareysigaani ku sheegay in guddoomiyaha aqalka sare uu haatan u muuqdo hogaamiye mucaarad ahi oo dowladda soomaaliya mucaarad xooggan ku ahay sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in sanadihii u dambeeyey uu soo saarayay qoraallo isdaba joog ahi oo uga soo horjeedo shaqada socota iyo doorashada 2021-ka waxa uu yidhi dhowrkii sane ee u dambeeyey sida aad warbaahinta kala socotaan guddoomiye cabdixaashi waxa uu soo saaray qoraallo isdaba joog ahi wuxuu u muuqdaa in uu yahay hogaamiye mucaarad ahi ayuu yidhi mahdi maxamed guuleed khadar ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka xukuumadda soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey cabdixaashi inuu hoos u dhigay golaha sharci dejinta isaga oo hoosta ka xariiqay in muddo fog aysan kulmin islamarkaasina ay baaqdeen shirar aad muhiim u ahay wuxuu sidoo kale hoos u dhigay golihii sharci dejinta oo muddo ma aysan kulmin oo qayladhaantooda waad ogeedeen shirarkii loo baahnaa ma dhicin ayuu raaciyey hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xukuumadda federaalka ee soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ay isku hayaan dhismaha guddiyada doorashooyinka gaar ahaan xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal dhinaca kale kulan xasaasi ah oo muqdisho uga socdo safiirka qatar iyo ugaaska beesha xawaadle islamarkaasina doonaya gobolka hiiraan in mashaariic xoggan ay ka samayso dowladda qatar safaaradda qatar ee soomaaliya ayaa kulan muhiim ahi xaruntooda magaalada muqdisho kula leh ugaaska beesha xawaadle ugaas xasan ugaas khaliif ugaas rooble kaas oo ku saabsan arrimo xasaasiya oo ku saabsan gobolka hiiraan ilo wareedyo aad ugu dhow safaaradda qatar ee muqdisho ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kulan muhiim ahi uu ka soconayo xarunta safaaradda ee muqdisho iyadoo ujeedka uu yahay in ugaaska uu kala hadlayo safaaradda waxyaabo badan oo quseeya danaha dadka ku nool gobolka hiiraan waxyaabaha kulankaasi muhiimka ahi oo ugaaska kala hadlaya safiirka qatar u fadhiya soomaaliya xasan xamse waxaa ka mid ahay mashaariic muhiim ahay bulshada ku dhaqan gobolka hiiraan oo ay ka mid yihiin arrimaha fatahaadaha webiyada oo saameyn ballaaran ku yeeshay muddooyinkii dambe deegaanadaasi waxyaabaha kale ugaaska uu kala hadlay safiirka qatar waxaa ka mid ahay mashaariic waxbarasho mid dhismo oo lagu dhisayo waddooyinka muhiimka ahi ee gobolka arrimaha caafimaadka iyo mashaariic kale oo danta dadka gobolka reer hiiraan muhiim u ahay ilo wareedyada waxay sidoo kale daaha ka rogayaan in kulanka muhiimka ahi uu isku xirkiisa leeyahay xildhibaan cabdicasiis saalax armaan oo ka mid ahay xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay hirshabeelle islamarkaasina reer hiiraan ahay kulanka muhiimka ahi wuxuu ku soo aadayaa xilli dadka gobolka hiiraan ay u baahan yihiin waxyaabo badan laga gacan siiyo waxyaabaha ugu weyn ee kulankaani sare u qaadaya muhiimaddiisa waxaa ka mid ahay in looga hadlayo arrimaha fatahaadaha ay muddooyinkii dambe ku guryo beeleen iyo hanti fara badan halkaasi ku baaba'ay iyo dad aad u fara badan oo halkaasi ka qaxay safaaradda qatar waxay muddooyinkii dambe ku howlaneed gacan siinta dowladda soomaaliya iyada sidoo kale gudaha waddanka ka fulinaysa mashaariic horumarineed oo dadka soomaaliyeed waxtar u leh dhinaca kale guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka hirshabeelle oo xilkii la wareegay munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay magaalada jowhar ee caasimadda maamulka hirshabeelle ayaa waxaa xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka hirshabeelle iyo labadiisa xigeen munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka hirshabeelle cusmaan barre uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub luqmaan xaaji maxamuud halka ayna guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo labaad ay halkaasi goobjoog ahaayeen ayaana xilkii la wareegeen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka hirshabeelle luqmaan xaaji muxumed ayaa ugu mahad celiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka cusmaan barre waxyaabihii uu qabtay intii uu xilka hayay islamarkaasina uu door weyn ku leeyahay dhismaha hirshabeelle guddoomiyihii hore ee baarlamaanka hirshabeelle cusmaan barre ayaa guddoomiyaha cusub ugu hambalyeeyey xilka loo doortay isaga oo ugu baaqay in uu dardar geliyo shaqooyinka horyaala islamarkaasina dhankiisa uu la shaqayn doono maalinta arbacada ah ee toddobaadkani ayaa waxaa la filayaa in magaalada jowhar lagu doorto doorashada madaxweynaha hirshabeelle oo la sheegay in ilaa iyo hadda uu u sharaxan yahay cali guudlaabi xuseen oo ah madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle
xog xasaasi ah xisbiga madasha qaran oo ka hor yimid guddiga doorashooyinka kadib markii lagu soo daray xubno ka tirsan NISA iyo xoogaga wadaniyadda islamarkaasina mucaaradka ayaa si weyn ugu soo horjeestay damaca farmaaji fahad yaasin oo ah in doorashada qaranka guddiyadooda ay ayaga leexsadaan madasha xisbiga qaran ayaa qoraal ay soo saartay aad ugu cambaaraysay hannaanka loo soo xulay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal qoraalka madasha oo ka koobnaa shan qodob ayaa lagu sheegay in guddiyada lasoo magacaabay ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabadsugidda qaranka iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda soomaaliya iyo sidoo kale qaar kaloo badan oo ka tirsan taageerayaasha baraha bulshada ee farmaajaysan madashu waxay qoraalkani ku caddaysay in arrinkaasi uu baal marsan yahay shuruucda dalka u yaala heshiiskii doorashada iyo xeerka baarlamaanka taasi waxay dhaawacaysaa kalsoonida lagu qabi karo hannaanka doorashada oo xor iyo xalaal ahi inay dalka ka dhacda ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkani ka soo baxay madasha xisbiyada qaran sidoo kale madasha ayaa sheegtay inay caddaynayso in xukuumadda federaalka aysan wax sharciyad ahi u lahayn inay soo magacaawdo xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal taasi waxay gaf ku tahay nidaamka matalaadda dalka isu dheelitirnaanta iyo madax bannaanida guddiyada doorashada ayaa lagu yidhi qoraalkani madasha xisbiyada qaran ayaa talo ahaan u soo jeedisay in hannaankii doorashada 2016-kii loo maro soo doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee somaalilan islamarkaasina howshaasi loo madax banneeyo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi maadaama uu ka mid yahay hoggaanka ugu sarreeya dalka kana soo jeeda gobollada waqooyi madashu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ka waantoobaan kana fogaadaan tallaabooyinkani dhaawacaya hufnaanta doorashada iyo hannaankii doorashada ee lagu heshiiyey ayaa lagu yidhi qoraalkani ugu dambayntii madashu waxay ku shaacisay qoraalkani inay ka sii afeefanayso in wax kasta oo keeni kara muran iyo isqabqabsi shaki geliya madax bannaanida guddiyada iyo natiijada doorashooyinka golayaasha baarlamaanka federaalka ay qaadi doonaan mas-uuliyaddeeda madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha si kastaba ha ahaatee madasha xisbiyada qaran iyo mucaaradka intiisa badan ayaa dhegta dhiigga u diray boobka ay ku hayaan guddiyada doorashada farmaajo iyo ra-iisul wasaare sidoo kale kama marna fahad yaasin arrintani ayaa iminka xiisad ku sii abuureysa guddiyada oo maalmaha la sheegayay inay ka buuxaan NISA iyo sidoo kale gacanyarayaasha filla soomaaliya arrintani ayaa fadeexad ay ku noqonaysaa dowladda soomaaliya guddi filla soomaaliya soo magacaawday isla markaasina baraha bulshada ku qaylin jiray in maanta laga dhigo guddiga doorashooyinka heer qaran taasi waxay ku tahay ceeb filla soomaaliya dhinaca kale madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo u duulay dalka jabuuti iyo faahfaahina laga helay ujeedka safarkiisa madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran shariif sheekh axmed ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada muqdisho isaga oo kusii jeeda dalka jabuuti warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan safarka sheekh shariif sheekh axmed ee dalka jabuuti waxaana uu halkaasi kula kulmi doonaa madaxda dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale inta uu ku sugan yahay dalkaasi sheekh shariif ayaa dalka jabuuti waxa ay ahayd halkii laga doortay sanadkii 2009-kii wakhtigaasi oo dowladda jabuuti ay martigelinaysay wadahadalladii u dhexeeyey isbahaysiga ARS iyo dowladdii TFG-da oo ugu dambayntii keentay isku darka laba baarlamaan oo mucaaradka iyo dowladda in dowladnimada qaran la soo dhiso madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran shariif sheekh axmed ayaa dhowaan muddo laba jeer ahi waxa uu tagay magaalada jowhar isaga oo kulamo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka hirshabeelle la qaatay madaxda maamulka iyo duubka dhaqanka hirshabeelle dhinaca kale wasiirkii hore warfaafinta daahir geelle oo caddeeyay mowqifkiisa guddiyada doorashada ee la magacaabay ambaasador daahir maxamuud geelle wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta soomaaliya ahna musharax madaxweyne ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee la magacaabay ambaasador daahir geelle ayaa sheegay in markii uu arkay magacyada xubnaha guddiyada uu xaqiiqsaday inay dhammaantood yihiin guddiga ololaha madaxweyne farmaajo laguna kalsoonaan karin ayuu yidhi markaan arkay magacyada guddiyada doorashada qaranka ee ay dhowaan dowladdu magacaawday dibna u milicsaday howlihii ay qaban jireen iyo kuwa ay hadda hayaan waxaa arkaa inay yihiin guddigii ololaha madaxweyne farmaajo ee aysan ahayn noqonna karin guddi doorasho oo heer qaran ahi arrintaasina wax la aqbali karo ma ahan ayuu yidhi ambaasador daahir maxamuud geelle wasiirkii hore warfaafinta musharaxiin kale iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka soo horjeestay guddiyada doorashada ee la magacaabay iyaga oo sheegay in laga soo xulay xafiiska madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare roble iyo ciidamada NISA